kahulaaqayaan colaado baahsan oo saldhigoodu yahay maamulka awoodood ee dunida oo ay ku hardamayaan dalalka quwadaha isbiday ay dawladda federaaliga ee Soomaaliya meel maraysay heshiis aan lagu ogeyn wax badan kaas oo ay la gashay dawladda Turkiga oo saaxadda hardanka dhulka Soomaalida ku soo beertay sanadkii 2019kii marka laga cabiro taariikhda casriga ah laakiin taariikh ahaan dawladdii Cusmaaniyiinta oo Istanbul fadhiday waxaa la rumaysan yahay inay raad taariikheed iyo saameyn ba ku lahayd dalkan dhaca geeska Afrika heshiiskan cusub ee ay meel mariyeen golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa madaxda sare ee dalku sheegay inuu dhigayo in Turkigu la wareego amniga badda Soomaaliya muddo 10 sano ah hayo kana difaaca cadawga duulaanka ku soo ah dhisana ciidan badeed oo Soomaaliya taa beddelkeeda shirkadaha kalluumeysiga ee Turkiguna ay ka jilaabtaan xeebaha Soomaaliya iyadoo dhaqaalaha soo baxa lagu noqon doono dheef wadaag ayna Ankara qaadan doonto 130% heshiiska faahfaahina kala duwan ayaa ka soo baxaya warbixin gaar ah ayaan ku eegi doonaa qodobada xasaasiga ah ee helnay ee ku jira heshiiska waxa loo qariyay iyo Turkigu sida uu kala maareynayaan heshiisyada amni ama iskaashi ay kula jiraan Itoobiya iyo Soomaaliya kaase u dheef badan haddii ay dhabta tagto inteenan waynu ku eegaynaa Soomaaliya ma waxay dhexda u gashay dagaalka istaraatiijiyadeed ee ka socda dunida ee u xubsiibanaya duulaanka tooska ah 12kii bilood ee la soo dhaafay dawladda oo hoggaamiya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gashay lix heshiis oo iskaashi amni ah kuwaas oo ay la gaartay dalal shisheeye oo dana kala duwan kale Soomaaliya heshiisyada qaarkood waxay ogolaanayaan dhismaha saldhigyo military oo dawladaha shisheeye ay ka samaystaan gudaha dalka si ay ugu adeegsadaan difaaca danahooda qaran iyo inay ka hagaan weerarada ku jihaysan dhinacyo kala duwan oo ay sahayaana xilli warbaahinta la hadlaya madaxweyne Xasan Sheekh kadib ansixintii heshiiska Turkida loogu wareejiyay xeebaha Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay dalal kalena la geli karaan heshiis dhinaca badda ah taas oo u muuqata jahawareer dowladdaba ka haysta fahanka waxa la ansixiyay ee aysan wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanku arag nuqullada rasmiga ah madaxweynuhuna se sheegay inuu isagu u garanayo madaxda dowladda Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyay kordhiyeen hadalladooda ku wajahan arrimaha Ethiopia haddana lixdan cisho ka hor xukuumadda Soomaaliya ayaa heshiis amni la saxeexatay dhinaca Addis Ababa kaasoo aan weli laga laaban faahfaahin aan laga bixin waxaa la aaminsan yahay in Ethiopia ay ugu yaraan xigan doonto dood kasta oo ay qabto heshiisyada Soomaaliya ay kal hore iyo xilli dhowba la gashay tan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya dhex maqurunaysa halisyo waaweyn oo taamanaya qarannimadeeda iyo in saameyn ba'an uu ku yeesho hardanka caalamiga ee ka socda dunida ama gobolka kaasoo biyadhicisu yahay cidda maamulaysa marinada muhiimka ee gobolka ku yaal yaranaysa awoodaha ciidan iyo saameynta siyaasadeed ama dhaqaale iyadoo dalalku xoogga saarayaan marin biyoodyada iyo goobaha istaraatiijiga dhacana qaybo ka mid ah badda casa Soomaaliya ma dagaalo xawlada ayay marti gelin doontaa xawliga uu ku socdo loolanka caalamiga u dhexeeya quwadaha iyo kororka dagaalada dunida oo ka gudbay xeerarkii xadeyn jiray duulaanada ay isku qaadaan dalalku ayaa sare u qaaday qeyladhaanta siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed ee ku wajahan hannaanka maaraynta ee dowladda Soomaaliya iyo macaamilka caalamiga ee taabanaya amniga dalka xubnahan ayaa ka degaya suuragalnimada inay Soomaaliya noqoto masrax cusub oo murqiyo weyntu isku arkaan kuna tijaabiyaan hubka ay soo saaraan warshadahoodu khubarada amniga waxay ku doodayaan in la helo siyaasad lagu xakameynayo ama ugu yaraan hagi karta heshiisyada caalamiga ee la xiriira ammaanka qaranka si looga dabaasho dagaalaha ka holcaya caalamka kuwaas oo barbilowgoodu ku yimid heshiisyo iskaashi amni oo dhex maray qaar ka mid ah loolamayaasha isku haya maamulka siyaasadda iyo difaaca dhammaan dadka aragtiyahan qaba ayaa daliishanaya in dagaalka sanadka galay ee ka socda Ukraine uu asalkiisa ka soo bilowday heshiiska NATO ee uu hoggaaminayay Mareykanku ay la gaareen dalkaas kaasoo uu ogolaanayay in aag difaac ka samaystaan dalkaas balse uu si baan uga biyo diiday Ruushka oo uu arkay mid halis gelinaya amnigiisa qaran iyo rajitaanka awoodeed ee Moscow in waqtigan Soomaalidu marti gelisay heshiis caalami oo la xiriira ammaanka iyadoo aysan jirin dowlad ku filan difaaca dalkeeda lana daa dhacaysa dagaalada argagixisada gudaha ayaa soo dedejin karta inay dalalka ishayaa ka dhigtaan aaga isku arkaan iyadoo qaarkood door bidi karaan adeegsiga gacmo Soomaali oo fulinaya qorshahooda guracan kuwaasoo helaya Baritaariya in lagala shaqeeyo danahooda siyaasadeed ee ku wajahan hoggaanka dalka halista heshiisyada amni ay ku yeelan karaan midnimada dalka sida ay qabaan dadka isha ku haya arrimaha Soomaaliya heshiisyada iskaashiga amni ay dowladda Soomaaliya la gaartay dalalka shisheeye ayaa saameyn aan yareyn ku yeelan doona midnimada dalka xilli ay Soomaalidu ka soo kabanaysa raaladkii dagaalada sokeeye oo weli muuqda ana qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 1960kii xorowday ay dhaawac tahay
إن دولادة فدرالكو ميل مريسي هشتي عالمي وامن غقران كتابان ايا قيمنا إيسان كان هين دمان دين عيادة سياسة دا عيادو دين عودة تلابوين إسيكا لإردين ايا قيبي هاي سايستي او قل قران نمادا ايا دباهو حاري كرتين دالكو ياشا جها عصوب عيادو ديگانادا إيسان هورين ودن وداق اوغا هين تلا ياش شاية جوهو قدها سوماليا سيدا تركيغو جوغستو دا سوماليا إيسان دافسنين مقدشو حدن هشي إسكا عصوب وحال لأميسان وسامين كالدوان كو يالان دورو أرنتا كو سابسان غالكا من نمادا ugu dambeyn Soomaaliya ayaa hadda dhex maquranaysa halisyo waaweyn oo saameyn ahaan ka baaxad badan dhabii hore dalkan uga yimid xilli dad badan ku doodayaan in hoggaanka siyaasadu aysan wali helin xiritaanka albaabada danaha sheeye oo ha doorki weynaa ee burburka dalka iyo dagaalada sokeeye ee qarxay 1991 kuwaas oo meesha ka saaray dawladda militariga galaafteen nolosha boqolaal kun oo Soomaaliya sidoo kalena sababay in ilaa hadda Soomaaliya ay ka maqnaato ساحادة دولة نمها رتدل كيدا من نمها دو أولي داوعا إن دي بلوكبو يهن لغوه شيئا دمان قرالك سياسيات يكو هرتبين تلي الصوماليا مهم كوا هديا بسم الله الرحمن الرحيم قلوا وعن داوة ديا لكسو دوادا برنامج كا وراكا أن إذن كوغاها إنو وحاكا بدا غزا إسكو هرماليا عرس أيا سعونايا وراكا يقدم بيا أيان إذن سو قد بنينا حماس أو باق عصوب أو كسابسن قو إسرائيل سو سارتي يي فرينتن ادريسا حماس قدو بدن يكوى كلو فافاسن برامجك اذا كبسو قد بنينا وعندنا كم هاسن تهي داوشد برامجك وحينو كب لابينا قزة اسكو هرمادي عرس دو قيمة بعن ايا صعدة سيدو كلا خاني يونس ايا كمدة قوه الله بيك صدي مسولين تنكا عفمات كيا فلسطينين تا ايا شيئ ان او يران كن تنقف للدلي سيدو كلا وحا لغسو هرميا ناوع بدن ان او تشيرو لنا عكلا isku horimaadii culus ayaa dhaxmaraya ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabita Falastiiniyiinta kuwaas oo haatan dardar geliyay duulanka iyo weerarada ay ku hayaan ciidanka Israa'iil arintan waxa la sheegay tahay arinta ugu weyn ee dhanka Israa'iil imika walaac ku haysa xilli Israa'iil ciidankeeda intii badnayd kala baxday marka Qasa oo ay ku adduunaysay in dagaalkan gabagabo u yahay ayaa hadda waxaad moodaa إن حقوق إسكعابية فلسطينيين نيد هرلة عيدا هرلة أود هرلة يهوب هرلة على صباحين وحنا نقول صورنا يا إن إسكال الجوكس الحين با والرضا كذا كعيدا كإسرائيل هل نقطة توجشو قراحيو دنتال نقول قراعيو يوريبا والرضا توصح أو نقول بعكسنا يا عيدا كإسرائيل بوتويكا سرايا القدس أقرب كهو بيسن أوركا جهاد الإسلامي أي ورعي صوصارين waxay ku sheegeen in ciidan Israa'iiliyeena oo ku sugnaa goobta liyaraado al-Amal oo ka tirsan galbeedka Khan Yunis ay la beegsadeen hawlgal ay ugu magac direen hawlgalka badayeen hawlgalka waxa la sheegay in lagu burburiyay taangi kamida taangiyada ciidanka Israa'iil halkaas ka dagaalamay oo ah nooca Merkava Israa'iil qudsi sidoo kale waxa ay sheegeen in goob kale oo ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen ay ku weerareen hubiyal horta kooxahan iska caabinta Falastiin kooxaha waxbay ku fiicartahay kooxdan yara Israa'iil Qudus inta badan ay wax aad u isticmaalaan een qoryahan yaraada hubiyasha oo hadii goorana muuqaalada ay soo bandhigayaan waxay ku soo muujiyaan weeraradaasi halka guutayka Al-Qassam dagaalka tooska ah iyo toogashada ku fiican yihiin hadaba dhinaca maxaa ugu dambeeya Ciisadeen Al-Qassam garabka hubaysan ururka Hamas ayagana waxay sheegeen إن الزيتون أو كتال مجال هذا قزة وبرتبه مريكا قزة أي كوبا أكسدان عينك إسرائيل يجو أن يكسان يقريها اللي يقان الياسين بقول يشن وعن أي شيء إن متكم هذا تنجيل عينك إسرائيل هكاس وكوبتين سدوا كلا واحد شيء إن عندما إسرائيليين أو كسرنا بريجا الزيتون جوري كيال كدمنا هكاس أي كوب جلان عينك إسرائيل لمشي راو عن أوجستين إسرائيل إلى يمانتا إلى يحر إلى يشري ورك الصباح مجرو oo ku saabsan qasaaraha soo gaaray ciidankooda laakiin guutooyinka Israa'iil Al-Qudus iyo Al-Qassam waxay sheegayaan inay arkayeen diyaaradaha qubaatiga u kaca ee helikopterada oo meed iyo dhaawac ka dagaal ka daad gureynaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan way furimaha dagaalka markii uu ka gudubna duqeyn baan baa socota Israa'iil waxay duqeynta ku wadaa Rafah halkaas waxaa lagu soo waramaya xaalad adag inay ka jirto Falastiiniinta sidaan idin sheegay waxa isku helay saddex cadow waa dagaal waa gaajo iyo qabow xilligan roob baa jira qabow baana waa jira gaajo baana way jirtaa
gaarigi soo gala ee sahay gargaar sida isagoo taagan gaariga ayaa lagu boobayaa halkaas lagu dhacayaa gaariga yaani ma jirto nidaam lagu bixiyo xitaa gargaarka waxa weeye halkaas waxa ka socota xaalad adag ba ka jirta waaye dhinaca siyaasadda maxaa ugu dambeeya marka goor dhaweyd waxa hadlay Usama Hamdan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Hamas waxa uu leeyahay dagaalka ka socda Mareykanka qasay Israa'iil waxay isticmaalaysaa in dadka ay cunno qabatayso oo gaajo ay ku disho wuxuu leeyahay raashinka iyo cunno qabataynta ay ku haysto dadka Falastiiniinta iyo raashinka ay u diideyso iyo sahayda gargaarka ayay wax u isticmaalaysaa buu yiri sida hubka oo kale wuxuu yiri hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadan in Israa'iil ay maamuli doonto Mareykanka qasay wuxuu yiri waa riyo maalmeed Usama Hamdan waxa kale uu soo saaray baaq uu jeedinayo wadamada muslimiinta iyo kuwa carabta wuxuu sheegay in maraakiibta iyo dooyaha Israa'iil laga leeyahay ee kasoo gudbaya wadamada muslimiinta badaha ay leeyihiin iyo xeebaha ay leeyihiin in ay joojiyaan wuxuu leeyahay sida Israa'iil go'doominta ay u gelisay Mareykanka qasay waa in iyadana go'doon loo geliyaa sidoo kale wuxuu baaqiisa ku xusay isagoo ka hadlay magaalada Beirut oo saxaafadda uu kula hadlay wuxuu yiri waxa loo baahan yahay wadamada muslimiintu in ay jabiyaan curaqabateynta iyo go'doominta Israa'iil ay ku hayso Mareykanka qasa marka wuxuu leeyahay dooyihiina iyo maraakiibtiina waa in ay yimaadaan xeebta Gaza oo ay caawiyaan dadka Falastiiniyiinta arrinkaas waa arrin aad iyo aad u weyn weli waxa arrintan ku soo beegmaysa hadda ka hor hay'ad khayriya oo samafalka ka shaqeysa oo lagu leeyahay wadanka Turkiga ayaa damacday xoog inay ku jibiso go'doominta iyadoo markaasi ku dhawaatay xeebaha Mareykanka qasa ayaa waxa ku daatay ciidamada kumaan dooska ee Israa'iil halkaasna waxa lagu dilay 10 muwaadin oo u dhashay wadanka Turkiga arrintu waxay keentay xiriirka Turkiga iyo Israa'iil inuu kala go'ay waliba xilligaas aad buu u ficnaa xiriirkooda imika hay'addaas ayaa waxay leedahay waa xaram inaan sidoo kale sameyno ina waxaan doonaynaa jabinay leeyahay curaqabateynta gasan lagu soo ragay toos bayn waxay u diyaariyeen dhaqaale aad u farabadan bay ururiyeen laba markab bay diyaarsadeen waxay leeyihiin